xili raiisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalk ah ee soomaaliya lagu <laughs> soo dhaweeyey magaalada garowe ee xarunta dowlad goboleedka puntland ayaa waxa uu bilaabay kulamo kala duwan oo looga arisanayo xaalada dalka oo ay ka mid yihiin guddiga doorasho ee xilligan muranka uu ka taagan yahay madaxda puntland oo uu horkacayo madaxweynaha dowlad goboleedkaasi iyo ku-xigeenkiisa ayaa kusoo dhaweeyay magaalada garowe waxaana raiisul wasaare rooble iyo deni oo warbaahinta la hadlay ay sheegeen in ay ka wada hadli doonaan arrimo masiiri ah oo dalka iyo dadka u dannaa magaalada garowe waxaa kulan ku yeeshay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalka soomaaliya maxamed xuseen rooble iyo madaxweynaha dowlad goboleedkaasi puntland saciid cabdulaahi deni oo uu helinayo madaxweyne ku-xigeenka maamulkaasi axmed celmi cusmaan karaash kulanka ayaa waxaa sidoo kale ka qaybgalay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalka soomaaliya maxamed cabdirasaaq maxamuud inta uu socday kulanka ayaa waxaa looga hadlayay wada shaqaynta dowladda federaalk soomaaliya iyo maamulka puntland arrimaha doorashooyinka iyo qodobo kale oo aan la shaacin inta uu ku sugan yahay ra-iisul wasaaraha jamhuuriyadda federaalk soomaaliya maxamed xuseen roble magaalada garowe ee maamulka puntland ayaa sidaasi oo kale la filaya in uu kulamo la qaato xildhibaanada odayaasha dhaqanka ee maamulka iyo qeybaha kala duwan ururada bulshada rayidka ah ee halkaasi ku sugan isagoona la filayo inuu kala hadlo xaaladda dalka gaar ahaana maamulka puntland cumar guux raadiyahaiyo t v-ga city jowhar